maalinta sabtida ah wax magaalada Hargeysa ka dhici doona shir weynaha ururka suxufiinta Somaliland ee Solcha waxaana lagu tartami doonaa jagooyinka kala ah gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka iyo waliba xogayaha guud ee ururka hadaba waxa maanta magaalada Hargeysa ka qabsomay shir aan loo kala hadhin kaasoo ay ka soo qayb galeen badi wariyasha gobolada Somaliland iyo sidoo kale kuwa ka hawlgala magaalada Hargeysa waxaana cod dheer ku sheegay inay gabi ahaanba qaadeen shirweynahaasi oo ay sheegeen inuu yahay mid afduub ah oo dib loogu soo celiyo xubnihii hore u ragaadiyay ururka suxufiinta Somaliland ee Solcha waxaana sidoo kale sheegay inay haatan Solcha u baahan tahay in la badbaadiyo isla markaana laga samato bixiyo xubnihii hore u ragaadiyay ururka hadaba waa kuwan wariyasha oo amuurahaasi ka hadlaya waxaan leenahay dadka gacanta ku haya ururka suxufiinta ee Solcha ee hore u madax bannaanaa maanta ma madax bannaano Solcha waa inji oo cid gaara leedahay Solcha maanta marka waxaan leenahay baaqa saxafiyiintan ha la dhageysto ha lagu soo celiyo Solchadii hore runtii halkan waxaa fadhiya suxufiyiin badan oo gobollada dalka ka timi waxaana u yimaadeen sidii ay u badbaadin lahaayeen ururka suxufiyiinta Somaliland Solcha ay ku midoobeen dhammaan loo sameeyay suxufiyiinta Somaliland Solcha waxaan leeyahay Solcha suxufiyiinta Somaliland baa loo sameeyey ha laga noqdo hala maqlo baaqa saxafiyiinta anigoo ku hadlaya afka saxafiyiinta gobolka Sanaag waxaan halkan ka cadeynayaa jidka ay martay Solcha inaanay ahayn ama cidda maamulaysa iminka inaanay ahayn jidkii loogu talagalay inay jid habaabsan martay inaanu hore ugala hadalnaa nidi ka leexda jidkana maraysaan waxaanu cadeynaynaa in lagu koobay cid u gaar ah oo ay dana gaara kaleeyihiin haddii saxafiyiinta ay u wada siman yihiin gobollada oo dhammi si siman ayaa looga wada qayb qaadan lahaa haddii aanay taa aqbalina annaguna waanu ka tashan doonaa sanaag ahaana gaar baan uga tashanay guud ahaana waanu ka wada tashan doonaa mid gaaraanu samaysanaynaa kooduna iyagu ku ekaan doonaa saxafiyiinta Soomaaliland wixii loo aasaasay waxa uu yahay annagu waxaanu taagannahay ururka saxafiyiinta waxa leh mihnadlayaasha ku shaqeeya warbaahinta laakiin ma laha mulkiilayaasha institutionada telefishinada iyo wargeysyada iyo goobaha kaleba kuwaas xuduudta intii uu yimi amba intii uu xuduudta kaambaynkiisa ugu horeeyay ku galay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii xuduudta doortay markii hore kolle xilligaana qasaaro badan baa ka dhacay oo dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay oo kala jab weyn baa ka yimi qasaarihiina waxaa ka mid ahaa dhacay in raggii warbaahinta ka mid ahaa ee ugu qaalisanaa qaar ka midi naftooda ay u qurbaxdo cadhadii xuduudta ee hore ee saddexdii sano maanta waxaa ahayd wax laga xishoodo oo damiirka dadka bini'aadanka ee warbaahinta ku shaqeynaya uu caayo uu leeyahay aniga iyo boordkaygiiba waanu soo noqonaynaa meeshu ma aha institutionkii uu aheen ee uu iska lahaa mulkiilayaasha telefishinada ee warbaahintu u shaqeysaana ma laha xirfadlayaasha leh Soomaaliland gudaheeda wuxuu soo marti qaaday 80 kaad haddii laga tagi waayo wuxuu 20 ku kordhinayaa 100 kaad ama 80 kaad wax ka badan oo shirweynaha ka soo qayb gali kara ma jiraa ayay taagan yihiin Solchada inaqaani maanta ma aha Solcha waxay ku dhacday god madow waxaad arkaysaan qaabka ay wax u wadaan halkan waxaa jooga dadkii ehelka u ahaa saxaafadda wala dhageysan waayay taladoodii iyo fikirkii ay soo jeediyeen waxaana muuqata dad aan warbaahinta ehel ahayn in lagu casuumay oo xubnaha qaar lagu buuxinayo si kastaba ahaatee khilaafkan cakiran ee soo kala dhex galay warbaahinta ka hawlgasha Soomaaliland iyo sidoo kale ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solcha ayaan ilaa hadda la garanayn meel uu saldhigan doono Liibaan Cismaan Cali Aerial TV magaalada Hargeysa